wafdi isugu jira dhaqaatiir iyo aqoonyahanno dhinaca xoolaha ayaa kormeer ku tagay magaalada Boosaaso goobaha lagu xanaaneeyo xoolaha si ay baaritaan ugu sameeyaan dhowaan xoolihii laga mamnuucay in loo iibgeeyo waddanka boqortooyada Sacuudi Arabiya. Wariyeena magaalada Boosaaso ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray. Wafdigan dhaqaatiirta ay ka socday dowladda Sacuudiga soo gaaray maanta magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxa ku soo dhaweeyay maamulka gobolka Kandigmada, maamulka macjarada Puntland, maamulka rugta ganacsiga ee Puntland iyo xubno kale. Ujeeddada dhaqaatiirtan ay u yimaadeen magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari ayaa ah oo kuurgalida xaaladda caafimaad ee xoolaha Soomaaliya iyo sababihii keenay in dowladda Sacuudiga ay hakiso dhoofka xoolaha. Wafdigan maanta soo gaaray Boosaaso ayaa safarkooda waxay ka soo bilaabeen magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil, waxaana la filayaa inay u gudbaan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya maalmaha soo socda. Haddaba ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlay agaasimaha macjarada Puntland Maxamed Faarax Maxamuud, waxaana uu sheegay in dhaqaatiirtan ka socda dowladda Sacuudiga ay u kuurgali doonaan macjarada ku yaalla Boosaaso ee laga dhoofiyo xoolaha, iyagoon u kuurgali doona, buu yidhi, xaaladda caafimaad ee xoolaha. Waftigan waxaa qayb weyn soo ambabixiisa iyo imaanshaha waddanka qayb weyn ka qaatay safaaradda Soomaalida ee Sacuudiga. Aad baan waxaan rabnaa inaanu ugu mahadcelinno safiirka Soomaaliya u fadhiya Sacuudiga iyo staafkiisa oo weliba qaar halkan nala joogaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dowladda maaragtay federaalka yimidda Puntland iyo ganacsatada runtii Soomaaliyeed oo qayb weyn ka qaatay iskuna taxallujiyey imaanshaha wafdigan uu halkan maanta uu ku yimid. Runtii wafdigan waxay soo mareen Berbera, Boosaaso ay hadda joogaan. Insha allah Boosaaso markay maxjarada boodaan kadibna waxay aadi doonaan Xamar. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannay imaanshihiina soo dhowaada baanu leenahay. Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Puntland Maxamed Caydiid ayaa waxa uu sheegay in cilaaqaadkii u dhexeeyay dowladda Sacuudiga iyo dowladda Soomaaliyeed uusan ahayn mid intaasi ku ega, waxaana uu intaasi hadalkiisa uu ku daray in cilaaqaadka Sacuudiga ee Soomaaliya uu yahay mid soo jireen ah, uusan ku go'i karin caqabada yar oo soo wajahday. Wixii xaggayaga anah waxaan rajaynaynaa inay si sharaf leh ku soo gudbi doonaan, idinkuna aad dadaali doontaan si uu sii xoogaysto cilaaqaadkii ganacsi ee ka dhexeeyey dowladda Sacuudiga iyo dowladda Soomaaliyeed oo ahaa mid soo jira ah. Aana marnana aanu ku go'i karin durufo yimi. Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay oo kelmadooda mahadcelinta ay ka jeediyey halkaasi wafdigii ka socday dowladda Sacuudiga, waxaana ay sheegeen dhankooda inay aad ugu faraxsan yihiin imaanshaha Puntland, ayna kala kulmeen soo dhaweyn wanaagsan, iyagoona sheegay in waddankan uu la mid yahay waddankooda. من دول الخليج سياتي له تقدير عندكم وانا اعلم ذلك لوجودي وخبرتي 10 سنوات وانا اعتبر واحد من اهل بصاصو وجميعنا نحيي بالوفد السعودي، ولكن لا ننسى كمسؤولين وكاصحاب محاجر وكمواطنين. wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland Cabdiweli Saad Cilmi ayaa goobta ka hadlay ugu dambeyntii, waxaana uu sheegay in rajo fiican ay ka qabaan baaritaanada caafimaad ee xoolaha dhaqaatiirtan ay ku sameyn doonaan dibna loo furi doono dhoofkii xoolaha ee Soomaaliya ee dalkaasi Sacuudiga. Dhaqaatiirta inoo timi ee walaalaheena ee ka yimi Sacuudiga, inoo kuna yimi baaritaan ay baarayaan arrintii xoolaheena lagu xiray, inkastoo sababtu ay ahayd hal meel, laakiin xoolaha Soomaaliyeed waa isku mid. Meeshii laga bilaabay oo lagu xiray sababta ay ka timid Muqdisho ahayd, laakiin waxay soo mareen Berbera, waxay marayaan Boosaaso, waxay marayaan Muqdisho sababaha dartood. Arintan waxaan leenahay walaalaheena ka yimi Sacuudiga ku soo dhawaada Puntland, waa dhulkiinii labaad ku soo dhawaada caasimadda ganacsiga Boosaaso. Tan iyo markii ay joojisay dowladda Sacuudiga dhoofkii xoolaha ee Soomaaliya ayaa wuxuu noqonayaa wafdigan kii ugu horeeyay oo soo gaara gudaha Soomaaliya.